بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعن ذلكم باقي ارتنا داوتاي ملبا نغا داونيسان كسو دوادا برامج كمدش شبيله هذانو كلا يد كداوتان تلفزيون شبيله حرنتو تي في كليهي مغلده عاصمه مقدشو ايو ايده كغي مانيا وقتي حاضر كان هوران ايدو كوغو شيغنا وحان كسو قادنا مسؤولين كلا غديسان ومركاسي ان حمبارسنت تلا كلا غديسان ايدونا ومرتي كيهي ان تدبات كان غدوميه دغمده كخدا كنميدا تدوبي طبعا كدقمي قبل كاب نادر محمد يوسف محمد يري ونوح بدن كويدين دون نبال حالة ديه قدن بيه دقم دا وحيابي اس بدلي تاني واقع سيغ اللوان مقعابي حل كان قدومين ما اه انو مركاسي ان هقامي دقم دا كحدا ان محمد يوسف كسر دووتي فيك شاب اللي مدن قدومي ان قارهان حرون تيسو مقدشو ايه ادي ادادو ما سنتين ايه وادو هاي ان وكدو هاي تيفيك شاب اللي ادان انكم هاد علينا فسودان قاليقات سيسين وان انكم هاد علينا ودينو هذا كاغم هاد علينا وقتي هذا قيب كم دواد نسيسة يقاب كبرامش كان مدرش الشباب اللي هاد نقل قيب جليسو وحر ما مدن قدوم يا محمد إن اتفاهين كوبان نقصي سو مش رحات دير بنو قبحي هو له هدق مدرك الصعود وقت كان هذا وما سنتين الشباب اللي ما ملكيش يشغاله بعد أن يكون هاد علينا يا جارهن فهذا هذا وما سنتهاي دق مدرك كحدا يصير على الصعودان ودق مدي قدوم بيشي تدوبي يتبون كدق مدي قبل كبنادر ما أي سلاحين waxyaabaha 716 ka degmay kale ay ka dhaxleen dawladihii hore ee asaasiga ma is lahayn laakiin bulshada degmada iyo maamuladii soo maray ee gobolka Banaadir iyo dawladda dhaxaba ay shaqooyin badan ka qabteen hawlo badan hadda way ka socdaan sida wadooyin ambarnayno oo maalin kasta aanu jid cadayaal dhismayaal cusub oo idinkii dhignaad ku soo aragteen oo hadda ku soo biiray kuwa kala socdo iyo barnaamijyo badan oo degsan baa jira insha Allah oo ayagana rajaynayaan inay soo galaan waatahay waqtiga lagu magacaabay degmadan ee kaxda maxaa ka hirgelay oo xaggaaga oo shaqooyin oo qabta maanta ee waxa ma soo taayfaa dumay waxyaalo badan aan qabanay sida aan ku sheegay oo kale waxa aan bixinay oo hadda aan sameeyay intii anigu hadda aan joogay ugu yaraan 29 wado oo aan bixinay oo xidnaa baa jira 29 kaas wado 16 wado oo kamida jaay baan ka dhignay jira dayal jaya oo bulshada ay martaan ka dhignay intooda kale geedihii iyo wixii ku yaala baan ka gurnay waan banaynay waxa kale oo aan qabanay dhismayaal iyo horumarina kala duwan oo hadda indhiin aad ku soo aragteen intii aan joognay suura galeen waa ayna socdaan wali xataa qaybaha socda idinku laftina indhiin aad ku soo aragteen qaybana waa ay dhismeen dhismayaal kale oo ayaguna socdo oo casri ah jira suuq waxa jira aan anagu dhagax dhignay furnay dhamaad gabagabana waxa jira goobo kale oo arrin bulsho loogu talagalay sida ayalal MCAGO iskoolo waxa jira hadaan ka soo koobo MCAG iyo ayl iyo masajid isku goob ah oo maayirka gobolka Banaadir u dhagax dhigay dhismahoodan uu gabagabay hadaan insha Allah xil dhan xarig ka jari doono ayl kale oo badan ayagana aan qodnay way jiraan ilaa 6 ayl oo kale oo la qodnay way jiraan oo aan qodnay oo dadka barakacayaasha ee dibiyaasha iyo deegaanka baan u qodnay ayagana way jiraan mashruucyo kale oo badan oo socdaan way jiraan waa tahay amniga degmada rabnaa inaad faalo dheer naga siiso aad aad u maasan tahay amniga degmada sida ay la socotaan waxay degmada xuduud la leedahay gobolka Shabeellaha Hoose waa 17 ka degmooyinka cirifka ee geeska ay ku jirtaa xuduud dheer leedahay gobolkaas amnigeedu 17 ka degmooyinka gobolka Banaadir la qabtaa guud ahaan laakiin gaar ahaan amnigeedu 100% 90 degmooyinka ugu amniga badan ay ka mid tahay falillaahi alxamdu ilaaha ma hadda iska leh dadaal dheer oo bulshada degmada iyo maamulkeeda iya laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugida ay ku bixiyaan ba amnigaas lagu gaaray waxa kale oo amnigaas lagu gaaray bulshada iyo waxa isku xiran hay'adaha amniga iyo maamulka oo isugu jiro xiran iyo amnigaas lagu gaaray 9 saac habeenimo hadii dareen uu ka jiro degmadan qof ku soo waca waa laazim aad arkaysaa 9 saac habeenimo lagu soo wacaa hada lagu maamulka la soo wargelinaya laamaha amniga la wargelinaya saas ku qabsanaysa shaqada marka amnigeedu 90% waxa la dhigi karaa 17 degmooyinka ugu amniga badan ee ka mid tahay waa tahay waxaan jir jirta mararka qaar inay iska dhacayaan waxyaabo kama oo in miinooyin dhulka lagu aaso kale muddooyinkii u dambeeyay waqtiga koobana ka soo wareegtay intaas ay ka dhacdo in degmada oo qof mas'uul ah waliba qayb ka ahayd maxaa iska bedelay arrimahaas arrimahaas waxa la badan baa iska bedelay shaqooyin badan baan ka qabanay goobihii wax lagu aasi jiray intooda badan dada u sameeynay aan hadda rabin inaan miidiyaha ka sheegno shaqooyinka si ay u qabtaan shaqooyinka qabta aadeen u yaraatay 190 miinooyinkii waxa lagu aasi jiray wadadaas dheer ugu badnaayeen oo laamiga waaxda saddexaad ay ugu badnaayeen laakiin 190 anaga iyo laamaha amniga oo iskaashanayna shaqo aad wanaagsan baan ka qabanay dad baan loo sameeyay hawlahaas ka shaqeeya
watahay wax walbaba intaysan dhicin laga hortagaa bay Soomaalidu dhahdaa in hadii ba hadda ka hortagaa sameeyeen marka hore maxaa la ciifiyay mashaqada dadka amniga u xilsaaray degmada shaqooyinkooda gabay ma isa gabin shaqadu waa ay socotay laakiin shaqadu marba step step si dowladnimada ay u koreyso iyo u koreysa shaqadu marka step step u soo koreysa shaqadu lama gabin shaqada waa aan lahayn laakiin markasta nimanka dhagar qabayaasha isha aad ku feejiganta il kale oo ka gooney la iimaanayaan marka anagana waxaan si laba jibaarnay oo laamaha amniga iyo maamulka degmada iyo bulshada iskaashanaysa si laba jibaareen dhagar kasto ay soo maleeyaan saan kaga hortagelin insha Allah waa tahay shaqo walba aqbato ma degmada kaliya ayaad ku kooban tahay gudoomiye mise meelo kale kula farcamo adiga kula darisa ayaa jirto oo aad hoola shaqo waado inta badan waxaanu magacoonahay waa degmada kaxda shaqadeeda ugu badan ee degmadan ka qabtaa laakiin degmooyinka xuduud leenaha jira oo xuduudahooda xuduud waa naga dhaxaysan xuduudaha shaqo ka wada qabno laakiin goobta aanu magacoonahay ee dawladdu magacaabtay aanu shaqo aan ka hayaa degmada kaxda wada shaqeyn cankeeda ka dhaxaysa marka dadkaas wada shaqeyn aad muhiim ah oo naga dhaxaysa degmooyinka aan dariska nahay wada shaqeyn aad muhiim ah naga dhaxaysa cidii fal inta soo sameysa degmada uu soo cararta waa ka gacan siiya waan qabanaa cid anaga inta fal nagu soo naga dhax sameeyso aad ayaga soo kala wanaaga gacan siiyaan tuun hadduu jiro xataa wada hawlgal ah wada falgal ah si wanaagsan aan isugu xirnaa waata waqtiga adiga lagu keenay iyo dadka adiga ka horeeyay halkan xilal ka soo qaybtayba markaad xilka la wareegaysaa maxaa farqiga u dhaxeeyay macnaha xagga shaqo ahaan maxaa isbeddel u baahnaa farqiyaal badan oo dhaxeeyay sida la socoto qof markuu meel yimaado dowladnimada waxay tahayba qor isu dhiib qofkan inuu meel keeno qofkan ka sii wada meel kale u geeyo marka waxyaalo badan baa u dhaxeeyay fillaahi alxamdu wax badan dadkii igu horeeyay soo qabteen jira meel fiican ay soo gaarsiiyeen shaqooyin aad u wanaagsan ay soo qabteen anaguna halkii aan ka sii wadnay waxyaalo badan la taaban karana waan qabanay insha Allah meeshaas aan ka sii wadi doonaa hadii la raali ka noqdo xagga caafimaadka degmada ma leedihiin goob caafimaad ah oo aad kala simantihiin meelaha kale degmooyinka kale xagga caasimada ku yaala adaa ma san tahay in xagga caafimaadka ee degmadu waa eelada goob caafimaad oo yar laakiin aan ku filan sida la socotaan degmada waxaa ku nool ADBR aad u tiro badan madama soo aan sheegay in xuduud leenahay gobolka Shabeellaha Hoose dadku meelaha ay ka soo galaan ay u badan tahay goboladaas anaguna aan xigna aafti dhul banaana uu ku badan yahay bulshada Soomaaliyeed ee soo barakacda ama abaaraha ka soo barakacda ama colaadaha ka soo barakacda meesha ugu horeysa ku soo degaysan u nahay waxa marka ku nool ADBL aad u tiro badan oo 80,000 kor dhaafaya waxay marka keenaysaa caafimaad kasta oo ka furan inuu ku filan karin goobo caafimaad oo furan oo yar waa jiraan waan ku filan dadkaas laakiin ma ku filan dadkaas goob caafimaad ka furan waa tahay inta badan sida la sheego degmada kaxda adigu afkaada ka qareysay inay aad u yaryihiin waxa ku dhiban haweenka xamilooyinka ah in aysan si degdeg ah loo gaarsiin karin goobaha ugu muhiimsan ee magaalada ee ku yaala maadaama degmadu kaxda meesha ugu fogeyd tahay ka degmahan marka la soo aadayo marka maxay tahay wax caqabadaha idinka hortaagay inaad goobaha sameysaa adaa maasa su'aal muhiima hawlahaas inaan sameyno waa ku tala jirnaa hadii ilaahaydmo inaan sameyno goobo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka anagoo kaashanayna maamulkana gobolka Banaadir waana noo diyaarsan ilaahaydankiis hadda laakiin waxaan sii sameynay inaan sameyno gaari ambalaasa oo ay degmadu leedahay oo wax kasto emergency ah si loogu gaarsiiyo goobaha caafimaadka aanu sameynay ma jira gaari ambalaaska degmada khaas ahaan u leh xilli kasta oo loo baahdo hooyo iyo dhallaan in meel loo qaadana heegan buu yahay waana ka gaarsiinaa goobaha caafimaadka sidii hore ay ahaan jirtay aad wax isaga bedelen sababtoo ah iyadoo aan lahayn goob hooyo dhalaan haddana ma aysan jirin gaadiid gurmad degdeg ah ma uusan jirin marka waxaan sameynay gaadiid gurmadka degdeg ah oo gaarsiin kara goobaha caafimaadka loogu talagalay hooyadaas dhibaateysan waana ku tala jirnaa inaan sameyno goob caafimaad hadii Ilaahay raali ka noqdo kaalin intee leeg baad kaga jirtaan dib u soo celinta bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho kaalimo muhiim ah kaga jirnaa sida aad la socotaanba waxaan sameynay inta hadda aniga aan joogay dalxiisyo u badnaa safarkii dalxiiskii ay dhalinyaradii Soomaaliyeed sameeyeen iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska waxaanu ahayn degmadii ugu horeysay ee marti qaaday dhalinyaradii safarkii dalxiiska Soomaaliya ee 2020ka waxaanu ka galay position aad wanaagsan 17ka degan ee gobolka Banaadir waxaana soo bandhignay bilicda Soomaaliya bilicda gobolka Banaadir iyo bilicda degmada kaxda baa soo bandhignay nadaafada iyo bilix socolintana kaal muhiim aan kaga jirnaa oo ugu horeeyaan wadooyinka qashinka in la qaado hawlo badan in la qabto waa tahay imisa wada maanta idinku ahaan idin qorsheysan ka maamul ahaan in si degdeg ah loo sameeyo maadaama wadooyinka qaar oo duqo hore u sheegay inay jiraan kuwa burbursan haddana dib u haween lagu wado wadooyinka marka laba u kala qaado kuwa waa kuwan jidcadayaasha oo hormara guryaha iyo xaafadaha dhexmara kuwaas way qorsheysan yihiin wax badanna waa ka qabanay
qaybo badan oo qorsheysan waa jiraan wadadan weyn oo halbowlaha oo hadda aan fadhino soddonka wadadaas waxaa qorsheysan in laami la saaro insha allah mustaqbalka dhow meel fiican hawlaheedu waa ay marayaan insha allah tacaala xilli dhowna waa la dhagax dhigi doonaa haddii ilaahay raali ka noqdo meel fiicanna waa ay marayaan barnaamijkeedu waxaa jirta in degmooyin kale interlogii la dhigaayo kaxda meeqa wada interlogiga ku sameysa mise weli waa wax bajadeed kugu jira weli bajadku noogu jira laakiin waa ay diyaarsan yihiin degmo wadooyin badan oo waxaa jira diyaarsan interlog in la dhigo insha allahu tacaala proceskoodana waa u socdaa waana bilaaban doonaan xilli dhow haddii ilahay raali waa tahay shacabka degmada iyo adigoo maamulka ah wadashaqeyn cankeeda ka dhexaysa wadashaqeyn aad muhiim anaga dhexayso shacabka degmada haddii aanu nala shaqeynin anaga maba shaqeyn karno marka annaga iyo shacabka waxaa naga dhaqaysa wadashaqeyn aada muhiim u ah waxaa noo suurogelisa inaan horumarka ka shaqeyno waa wadashaqeynta annaga iyo shacabka waxaa noo suurogelisa inaan amniga ka shaqeyno wadashaqeynta annaga iyo shacabka waay marka annaga iyo shacabka iyo laamaha amniga iyo dhammaan waxaan si waxaan wada shaqeynaa aada wanaagsan waa tahay dadka ku nool way isugu jiraan kuwa dan yaraa ku nool degmada ilaa kuba kale seed u kala maareysaan oo xaaladooda sidabaad ugu warqabtaa ka gudoomiy ahaan waa runtaa dad danyara oo hadda kuwan ka shakeyn oo dhiibiyaasha iyo kuwo kaleo aan dhiibiya lahayn oo ayaguba danyara intaba ay jiraan waanu maareynaa waxyaaba waxaa jira musaacadada noo yimaada waxaa ka shaqeeya howlahaas gudoomiyaha waaxda laanta tabeelaha deriska fallarka a kasii shaqeeya guriga marka uu ogaanayaa gudoomiyaha tabeeluhu gurigan baahan iyo kan dabkiisu shidan yahay uu ogaanaya isaga ribootkaa soo gudbinaya annagana waan ka jawaabeynaa waa tahay waxaa jiri jirtay in guryo la tirakoobi jiray xilliga falaalka amni darradu ay jiri jireen intee ku dambeysaa tirakoobka guryahaasi ka kaxda ahaan ma mid aad gaabiseena mise weli waa wadaa may tirakoobka waan wadnaa waa una socdaa meel fiicanna waa u marayaa insha allah xilli dhowna soo gabagaboobi doonaa hadii laydhaa waa tahay maxaa idinka maanta caqabado idinku horgudban oo ah oo aadan shaqooyinku wadi karin maxaase idin hirgelod maanta oo idin calaamadeysanood ku tallaabsateen wax caqabadaho hadda weyn oo na hortaagan oo hadda shaqooyinkanaga naga hortaagan ma ay jiraan shaqooyinku si wanaagsan bay u socdaan degmada waxyaabaan ku tallaabsanayna dee waxyaala badan oo muhiim o arrimaha bulshada ay ugu muhiimsan tahay sida caafimaadka waxbarashada wadooyinka ceelalkaas goobaha waxyaabahaas o dhan baan ku tallaabsanay iyo horumaro kale oo aan ka sameynay degmada sida dhismayaasha hadda aad arkeysiin aan ku baraarujinay bulshada degmada deganeyd inay dhistaan dhulkooda oo qof waliba dhulka isaga uu leeyahay uu dhisto ama dal ha joogo ama dibad ha joogo aan ku baraarujinay aana u sheegnay qofkii dhulka nooleysta inuu isagu iska leeyahay sharciyan iyo adila dastuurkaba waa tahay waxbarasho intee la-eg bay haystaan oo ku filan dadka danta yare ku nool halkan aysan awoodin inay waxbartaan aada umaadsan tahay dadka danta yar aan awoodin waxbarasho waa haystaan intooda badan dad badan oo aan haysanna waa ay jiraan oo ayagana aan diyaarinayno goobay wax ku baran lahaayeen si hadda iskoolka duq dhagax dhigay oo kale waa iskool loogu talagalay dadka danta yar inay wax ku bartaan oo si voluntary ay wax ugu bartaan si free ay wax ugu bartaan haddii ilahay ilaahdo goobihii maanta aan tagnay ayagana waa goobo loogu talagalay dadka danta yar iyo agoonta inay wax ku bartaan oo ardaygu uu imaanayaa qur-aankiiku xifdinayaa dugsi hoose sare dugsi hoose dhexe sare uu kaga baxayaa jaamacaddii uu sii gudbay oo isla goobta ah waana dadka danta yar dadka waxaas loo sameynaya marka waa ay haystaan intooda badan laakiin kuma filna ayagana waan rajeynaya inuu sii sameyno goobo kale oo badan insha allahu tacala oo ku filaan doona hadii ilahi raali ka noqdo waa tahay waxaa jiri jirtay ama duqa caasimada muqdisho amarku bixiyey in la yareeyo aruurinta xoolaha magaalada dhex wareega degmada kaxda ma ka mid noqotay degmooyinka ugu horreeyay xoolaha laga aruuriyo waa maadsan tahay degmada kaxda si aad la socoto waxay isugu jirtaa beled iyo baadiyada annaga xoolihii oo noolaa noo xareysanoo foofo caadi usoo daaqa laakiin amarka duqa wuu u fulay goobihii sharac ahaa iyo wadooyinkii xoolihii waan ka aruurnay waana ka nadiifinay waxaad ka qayb gashaan shirka degmooyinka alaaba oo sood xaadirtaan shirkaas ma waxa la idin sheekeliya qaadataan mise qudhiina waxaad qabataanaad horgeysaan maamulka waxaa naloo sheego waan qaadanaa oo madaxda waxa noo sheegta waa qaadanaa laakiin waxyaaba annaga oon geynaa jira mas-uuliyiin baa nahay bulshan wakiil ka nahay waxyaaba aan geynaa iyo talooyin aan leenahay baa jira talooyinka annagoo muhiimkaana waan jeedinaa waana la qaataa annagana talada madaxduna siiso waan qaadanaa waana fulinaa waxaad geyseen maxaa laga jawaabay maxaase laga jawaabeen idinku waxa la idin siiyey ma yihiin waxaad wax ka hirgeliseen annaga waxaan la siiyey waayin waxaan waxa ka hirgelinay oo amarka duquna siiyey oo waxa shirarka uu nooga soo sheegay ama uu dikrotooyin kusoo saaray waa ayna fulaan waxa naloo sheegay intooda badan de wixii duruuf ay saamixi waayaanna waa iyagana duqan kula laabanaa si kale loo farsamaya waa ayna fulaan wax kasta oo dowladnimada horkacaya waa aan fulinaa waa ayna fulaan waxaa idinka aad horgeysaan ma taha marka wax laga jawaabo waxaan horgeyno waa laga jawaabaa inta badan 90% waa laga jawaaba waxaan horgeyno sababta waxaan dadkii bulshada wakiilka ugu ahaa maamulka gobolka banaadir marka wixii aan horgeyno oo fikrada oo saxda ah waa ay fulaan
واتهاي إن حلا الرباط بلقول قل الرباط أنت نوح حكون ولد الدنيا ردك ماذا كحذا بدي ولا بدت قصة بركة عاي هل كان قصة بركة عين تكونوا ليهن ما حقر شو ذيك قدر كان دات كاس إن قرشال بدن بنو قد جن أنا وكاشين أنا مامل كنا قبل كبنادر إن شاء الله تعالى وحال ديارنا يا إن تين دوين دات كاس أي كجلان خراب كهدي له رالك النقض وأي كجوه يدان دات كبركة عياش يا دات كدن تيار يلا ديارنا إن شاء الله تعالى وعمو ما ضمن حلقة عن لسنا ديله رالك النقض إذا حقلك أنا يردي دك ماذا واسده هذا وناكسين هاي وحاس وجراء وهذا أنتي حلقة الفصحى على جالكوا السعودية ترتمضي سبورتي قصدي حقلك وحاشنت وحود الدقمة كقابنت هاي أنا وأفيرنا إن دتك دنتير دنتير يا دتك دب غدا صار الدقمة كنول إن سكرنا وحكم إذا ترتمياشس ADBش يا كم إذا أو أنكسر حولي ADB كستا إن كوح وعيارة يا دتك الدجانكا سأسول حقلان دتك دنتير ADBش أنا أقدر إيمان إن الجوان ذلك هذي وات هاي إن maxay muhiimada leedahay isbeddelka leedahay sidii kartaa in gudoomiye in goobada dalxiis la sameeyo dhalinyaradu suu ka bedelay maxaa sidii kartaa waxyar badan ay muhiim u tahay waxay ka bedeli kartaa dhalinyarada in dalkooda meel aan tasawir ku soo galaan u soo dare dhalinyarada kale ee ka daba tahriibaya waxay u tahay fursad inay kuwa dalka jooga sawir ku ay soo dareen ka qurux badan ayaga ay u diraan fursad dhalinyarada u tahay dalkana fursad ay u tahay in la soo bandhigo muqaalkiisa wanaagsan oo aan la soo bandhigin kaliya muqaalkiisa fashion adduunka meel kasta waa uu ka dhaca dhibaato way ka dhacdaa laakiin anaga waxaan kaga duwanahay inta badan waxaan buunbuunnaa waxyaalaha dhibaatada waxay marka u tahay fursad dalka iyo dhalinyarada laba fursad bay u tahay in la soo bandhigo wanaaga dalka iyo quruxda dalka iyo bilicda dalka runtii inta hadda u dambeysay sanadadan dambe ahayd ee dawladdu ay joogtay waxa aad u soo loo soo bandhigay quruxda iyo wanaagii dalka u lahaa wax badan baan iska bedelay haday dhalinyaradu noqoto iyo dalkay noqoto waata degmadu maxkamad ma leedahay degmadu maxkamad hadda uma furno laakiin meel fiican barasaas ka maraya insha Allah ta'ala waata inta badan ma jiraan dad caqabada haysta oo degmada u soo dacwataga waa jiraan qaabkan ku xalisaan qaabkan ku xalino wixii anagu markaa aanu xalin karno oo ka masuuliyad ahaan iyo masuuliyadan aan ku xalin karno waa xalina wixaan xalin weyn waxaan u gudbinaa hay'adaha garsoorka iyo maamulka gobolka banaadir maxay yihiin marka dacwadaha ugu badan ee soo gaara dacwadaha ugu badan soo gaara dhulalka iyo waxyaalahaas ugu badan yihiin dhulalkaan markaas gudgaleena ee dhulalka marka laga hadlayo waxa jirto in dad ay sheegayaan marka dhul laga heesto kala degmo markay u soo cawdaan in la marin habaabiyo ama lacag ay wax lagu xiro idinku ka degma ahan arimahaas aad aad maasan tahay anaga ma marin habaabino qofka duno soo dacwado oo noo yimaado waa qaabilna dokumentiga wataan fiirna dokumentiga wata markaan fiirino injineeraan u yarna injineerada u bardhigna injineerada waxaana dhulkaana meesha ku yaala hal sheego dhulkaana meesha ku yaala injineerkaas hadduu sheego oo xaqiijiyo qofka waan geyna waxaan dhulkaaga waa kaan injineerkana xaqiijiyo waa kaan cid kale ku haysta hadii jirto waa u dacwo qaadna dokumentiga aan soo fiirna dokumentiga soo kala yahan qiimeyna hadii aan ku filan anoo ku filan aan ku filan weyno maamulka gobolka banaadir iyo waaxda farsamada dhulka ayaan u gudbina hadii ayagu soo qaan aan ku soo filaado ama hadii ku soo filan ayagu garsoorka u soo gudbiyaan taasan ku xalna laakiin waxa lacaga iyo wax marin habaabina midna ma jirto waa tahay xurudo ku xiran waatahay waxaan rabaa gudoomiyaha ku wajiyo in waxa jirto in duq muqdisho kaliya loo soo calaamiyo barnaamijyo degmooyinka oo markaas ugu falgalayo xaaladooda ku ogaanayo weli ma dhacday ka maamul ahaan idinkuna shacabkiina barnaamijyas marka laga soo tooko kala u qabataan waa u qabanaa waa u sheegnaa wacyigelin u sameynaa habeenkii iyo maalintii intaba dhalinyarada iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo xuqalada iyo bahda waxbarashada iyo dhaqaatiirta iyo ganacsada kulli waxaan u qabanaa shirar inta hadda ka horeysay xilliyadan lagu jiro emergency-ga inta ka horeysay waxaan bandhigi jirnay howlo waxaan sameynay gudiyo culimo waxaan sameynay gudiyo ganacsato waxaan sameynay gudiyo bahda waxbarashada waxaan sameynay gudiyo bahda caafimaadka bulshada waa isu diyaarinay shaqooyinkooda howlahan si wanaagsan ku kala socdaan weli ma dhacday degmadu in dhalinyaro ay ka shaqeeyaan oo shaqo abuur aad ugu dhex sameysaan ha way jiraan dhalinyaro ka shaqeysa jirta dhalinyaro caafimaad aa jirta oo ka shaqeysa oo shaqo abuur looga sameeyey dhalinyaro kale oo dhalinyaro ururka dhalinyarada ka mid ah ka shaqeysa jirta waa jira dhalinyaro badan fursado hela jira oo degmada fursado ka hela waa tahay ma jirtaa in degmadaadu ay ka dhacaan falal la yiraahdo burcadnimo ama dad tuuga ah oo dhac u geysta shacabka ku nool degmada kaxda maya kama dhacaan kuma badna guud ahaan 17 degmada gobolka banaadir ee la qabtaa laakiin kuma badna mana ka dhacaan waayahan dambe falal hadda amni darro ah oo burcadnimo ah
waxa ugu dambeeyay gaari degmada laga soo qaatay adda ka hor laba bilood ka hor oo la soo galay degmada asagana markuu soo galay 9 saac baan intana la soo wacay gaarigaas oo laga keen halkaas ku baakamay anaga aan ku soo dhaanno kaashayna laamaha amniga isla markii bana anu gudbinay hay'adaha ku shaqulay laakiin falal burcanima oo hadda degmada ka dhacay ma ay jiraan aslan waxaan keenaya waxa jira ciidamo roondeeya waxa jira ciidamo madaniyaha ciidamo dhalinyaro waxa jirta madaniyaha oo waaxaha iyo laamaha iyo tabeelaha ka shaqeysa roondada habeenkii biliiska waa roondaya waa socda shanta waaxoodba bulshada iyo maamulka iyo laamaha amniga si fiican isugu xirayeen cid kasta oo aragta waxa amni darro wadana si toos ah inoo soo wargelisa anaguna waan ka jawaabnaa waa tahay weli ma dhacday dad isku soo geysiyay ciidamada booliiska kala dharkooda inkastoo la sheegayay adiga gudoomiyihii degmada ah in ay sameeyaan inay dhac u geystaan guryaha dadka marka laga soo tago inay wadooyin istaagaan maya kama dhacan degmadanada degmadanada maya iska dhacan qof ku labisan diris ciidan inuu fal ka geysto amni darro ah ama mobile qaato ama gaari wax dhaco ama qof baan ma ka dhacan aadan uga nabad qabnaa barnaamijyadaas aadan uga nabad qabnaa alxamdulillah waa tahay qaab aan kii canshuurta u dhiibaan shacabka ku nool degmadan kaxda waa maasan tahay shacabka degmada ku nool canshuurta waa ay dhiibaan sida fasaxa dhismaha canshuurta guryaha canshuuraha kale xaq loogu leeyahay waa ay dhiibaan sida bulshada soomaaliyeed bulshada gobolka banaadir ay u dhiibteen u dhiibaan oo caadi maxaa lagu qabtaa canshuurta degmada ka qaadaan gudoomiye dadka ku nool canshuurtaas sida aan kuu sheegay waxaa lagu qabtaa gobolka banaadir ay ku dhacdaa gobolka banaadirna waxay ku qabtaan arrimaha bulshada kaga shaqeeyaan sida hadda aan kuu sheegay oo kale MCG-ha la dhisayo ceelasha waxbarashada ayaa lagu qabtaa wadooyin insha allah waa la dhisi doonaa haddana wadooyin intaasoo jay oo wada aanu bixinay oo lagu qabtay wadooyin kale oo laameen oo rajiran ayaa la dhisa insha allah waa tahay ma jirta isla xisaabtan aad ku samaysaan maamulka gobolka banaadir ood kala xisaabtamaysaan dadka aad matashaan ood xilka u haysaan xagga shaqooyinka waa ay jiraan howlahaas waan kala hadalnaa madaxa naga sareysa markasta waan kala hadalnaa iyaguna si wanaagsan ay noogaga jawaabaan wixii ficilahan u gudbinana waa ay ka jawaabaan wixii afyaqancanana waa nooga sheegaan dhigaada gudoomiyaasha adigoo kula maday maanta xilalkaadoo kala haya maxaa wada shaqeynooda ka dhexaysa dhigayga wada shaqeyn badan naga dhexaysa aadan isugu fiicannahay waa saaxiibaday gudoomiyaasha degmooyinku aadna isugu fiicannahay wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa degmadan waa degmada ugu fog degmooyinka 17 degme gobolka banaadir mararka qaar waxaa dhici karta in haweenka halkan jooga shaqooyin ama munaasabada degmadu loo wato yaa kafaalad qaada ammaanka dadkaas ammaanka dadkaas anaga kafaalad qaadna maamulka degmada iyo laamaha amniga oo boliiskeena busugda anagoo iskaashanayna damaanad qaadna gaadiidka anigaa noo jooga gaadiidka anaga kareysana taliyaha saldhiga gudoomiyaha degmada gudoomiyaha arrimaha bulshada taliyaha niisa anagoo hareeraha ka soconnaan geyna anagoo hareeraha ka soconna waa soo celina waxaa jiri jirtay in marka laga soo hadlo aan u laabana dhanka barakacyaasha inay ka dhacaan falal xadgudub ah oo dumarka loo geysan jira kufsi sida la yiraahdo ama tacadi maxaad ku samayseen arrimahaas arrimahaas waxaan ku sameynay waa ay jiri jireen alxamdulillah laakiin hadda aad ay u yaraadeen waxaan sameynay wacyigelin aanu sameynay ADB-yaashii ama barakacyaashii waxaan u tababarnay dad ka shaqeeya howlaha wacyigelinta waxaan ka sameynay kaam kasta ama qayb kasta tiim ka shaqeeya oo ka wacyigeliya waxyaabahaas falalkaas xoonka in lagu kaco ka wacyigeliya waxaa kaloo sameynay dhalinyaro ayaga dhexdooda ah oo ADB-yaasha dhexdooda ah oo la dagaalanta dhalinyarada inta muqaadaraadka soo isticmaalaan ayagoo muqaadaraysan falalkaas geysanaya ka hortaga na soo wargeliya ciddii muqaadaraha isticmaashay ee kamid a ADB-yaasha ama cid kale oo inta muqaadaraha soo isticmaashay soo dhexgashee na soo wargeliya iyo ayaga dhexdooda ka sameynay howlahaasuna aad ba hadda uga fiican alxamdulillahi rabbil caalamiin waa tahay qorshaha ama budgetka hadda idin degsan ama tallaabooyinka kale aad rabtaan inaad qaadaan maxay tahay oo shaqaha oo aad rabtaan in xagga degmada isbedel ahaan lagu soo kordhiyo degmada hadda waxyaala badan baa noo qorshaysan haddii ilahi raali ka noqdo waxaan rabnaa insha allahu tacaala maxkamadii oo kale inaan dhisno oo dhulkeeda hadda halkan dhabarkeena ku yaalo xili dhow inaan ilahay idinkas dhisno duqa magaalada muqdishona u dhagax dhigo dhismaheedina aan bilowno haddii ilahay yiraahdo waxaa kale oranaa inaan xarunta degmada laftirkeeda dhismayaal aan ku kordhino naga horeeya waxaa kale oo noo qorshaysan wadadan inaan si u dhaqsaha badan insha allahu tacala aan laami u saarna iyadana haddii ilahay raali ka noqdo waxaa kale oo noo qorshaysan waaxaha shanta waaxood oo dhulkoodii aan hayno ayagana si deg dega inaan u dhisno xarumahoodii haddii ilahay raali ka noqdo walow ay qeyba hadda nooba socdaan noo bilowdeen insha allah noo bilowdeen aana wadno kuwa kale inaan si dhaqsaa u dhammaystiraan rajeynaynaa si uu u dhammaystirmo adeegii guud ee loogu adeegi lahaa bulshada degmada kaxda ku nool waa tahay waxyaas hadda aad sheegtay maxay ku shaqeeyaan haddii meelihii ay ku shaqeyn lahayd dhismo ay ku socdaan intay saldhig u ah hadda waxay kusii shaqeeyaan
قابه أو لكن أن دسمه وين وسكجرين يعني دسمه كسميل جاره أي كشقيان. وقتا دقمت أتكتل إذا دقمين ككلم حكاية قد سنت أمانت. دقمت أن كتل إذا دقمين كلم حكاية قد أن أمة الدولة ده وحكاية قد سنت هاي دقمين ككلا ودقمو برد يبادي سوق جد سنة روش شيء. ودقمو عدي إلى هيد ما يقول هاي ستة أو فرصة هذا هاي ستة أيضو. إن هذا نقطه إن لقاسميه إن سبورتي وحبرشادي عافماتك إن دنتي جود لوج أديجلها بلشاد إن لقاسميه هاي ستة فرصة إن هذا اللوج فائدين كرو إن بلد كي بعدي هنا هاي ستة أو بلد كي نلقى بتاع تطبيق تمام كدقمو بعدي هنا هاي ستة هذا راح نخصصين كرنا أنا جيلو فريشون هذا لقول شو نخصصين كرنا مركا وحيلا بدنا كي قد سنتي دقمويك وطهي هوينك دقمدا إزبدل عينك أما سامين عينك دقمدا كله يهين. هوينك دقمدا والله أفضل ورت دقمدا إزبدل وين كله يهين سامين وين كله يهين رنتي أريمه بالشدة غيبت أقومهم صن شغل أريمه بالشدة قبته وهوينك وهويون عن كفانه إن هبين يمانن جرب كنا جتاعنا أنا وأنا جرب كذا تاعنا أنا دي رجل إن حل كستا إن أنا وسامين دي رجل إن سامين لها قلب كفرشة حنكا إن أرمها كلا أيق دي رجل إن تضلفه هذا شخصي أنا أنا حل كستا أنا وسامين ولا جرب تاعنا أيقون واحد بدل حقوق هذا ما تهاي مد مال لصارو يس حقوق كليه ما أذيك مس مملك إن حقوق هذا نحي أكتر على دقة إن شاء الله تعالى أستغنى كسر جواب الدون إلى هيدن كيس أستغنى ولي بعد صدي إن إن لو سوق بيو إن ليش كذا إن دمرك دقمويين كتطبيق طبعا كدقمو أنا غنوا أنا قد منك دقم أهان حقوق هذا إن شيء حقوق هو اللي هين إن نحي أكتر على دقة إن شاء الله أستغنى كسر ولي بعد أستغنى سوق صدي ويروح أبو بحنا دمرك لف دبر توا دقمويين ك إن لو سوق بيو ليش كذا وطهي أنا غم هذا أنا أدي هذا أنا غم هذا أنا قدامي هقبل كبر درهم دقم مقالين قدش وطهي لانك horumarinta isboortiga marka laga hadlayo waxyaabo badan ee degmada qabta gool intee leeg baa laga gaaray ee horumarka isboortiga sanad horeba kugu sheegay ee horumarkii khaas ahaan degmada ku khaas ahaan tartankii degmada ku koobnaana waa u socdaa ee shanteeda waaxood ee horumar wanaagsan waa ka gaarnay oo markii horma ay salaheen ee meelo garoomada ayada lagu talagalay laakiin garoomaan hadda u sameeyay lagu talagalay ay ku ciyaaraan ciyaartoydu ee garoonka xarunta degmada ku dhaxyaalana markii hore ee maalintii baa lagu ciyaaray jiray oo maalintii dhalinyaradu ku ciyaaray jireen hadda laakiin habeenay maalin waa lagu ciyaaraa waxaan ku xornay solar kan ku xornay habeenkii loo isticmaalo ee iftiinka ee habeenay maalin waa lagu ciyaaraa wax badan aan iska bedelay ma jirtay miyad degmada haween sport u dheela way jiraan haween sport u dheela laakiin waa ma yar yihiin aad ma badan laakiin way jiraan haween sport u dheela وتهاي إن واحد ربع قدومي إن أتفهم كمان إن جسيسو إن دكمدن مركزي الله فيريو إن دكموين ككل أدب وقفقت هاي إن قل هذا مركز لوجودي بيجي محادثة رهيسة إزبدل والله كل ميسا وما صنت هاي أنا كمركز اللي دي بيجي دكمدا أهون تهرت ما أنا نهاي إن قف كم قناعة ميل كلك جيمت أنا كدكمدا وانكسر الشقي إن حلال بدن وكلك جسنا انكسر قبتي إن إلا هذا أنا هيك قدومي دكمدا المرحلة ذاك اللي دوم بانكسر مري، مركي أنا ماني أروح وحنا شخص سفي عنو يقان الدقمة ده فهنسنا ضد كذا يقول كذا يديجان كذا إيو واحد كسر الدقمة ده كسر كنت هاي شخص فهنسنا معناها مركا حل كلا بدنو كلا دوم بانكسر قبتي الدقمة ده وكهوسي قدومي هالدقمة ده هذا نقدومي هنكن نقضي مركا مركي اللي مجابي يقوم أي سنة إني واحد ولا هو وين أما برشة ذا أما قنت ذا ما تنكذو ولا المين يقول هنسوب توقف يا قانانها وكسر دحش قيمة waatay xafiisyada badaw waxa lagu eedeeyaa in maamulka ka taliya iyo shacabku baysan is arkin xitaa aragtida ama danaha ay ka leeyihiin wada dheer iyo caqabado badan inay ku hor gudbay yihiin sidee kugu la sahlanaata shacabkaagu waxay adigaaga baahayeen inaad jawaab degdeg ah ku siiso ee shacabkayga waxay iga la sahlanaata aniga xafiiskan aan u matala dawladda oo fadhiya xafiiskan animada xilli kasta ee saacadan hadda aan joogno galaba ee aan qiyaasay inay tahay 9kii galabnimo ee إلا لبده الصحنمو حفيز كيانو حاضر بانكو هاي بلشدونا إن دي هنا إذن معلنها مركز إيمان اسمه ذلك يسير انتو قف فردي هالكاس قف كستنا وسحراء يقسو قلي وقنعنا يي قف كي هالكان إن يسهلنا وإن يولوك المانا تلافك ويوصوعة وقوي ماذا دانت أوليها ويقوتها حل كستنا سغال سعبينو هادين وغطو تلافك وقبين بويها بلشدة دقمدة كحدة حل كستنا وعن وضع هذا الله وأنا وضع شقينا صوبتها بالشدة هدي أنا أنا نوحن أنا أبها بالشدة هدي أنا نوحن بالشدة كمان شقين كردي مذا أمني كذا كمان شقين كره مرك كذا كمان شقين كره أنا مرك أبها بالشدة إن مرك أنا لا حريره وح أبها هنا أنا وهذا ده حق قالوا ده حسوا على هبين يمارن أنا كقسمان جوبها وحنا قلت لها هدي لهير هذا أي فديان جوبها وح برشة أنا قلت لها جريه هذا أنا قلت لها
أنا إيجي مادان أو دكتور إيجي مادان جورج إيجي مادان قاب كست أنا برشة جوش كمي دارنا ما هي قف برشة سكاد حبحسن أما سيدا ميل جوني كجحرن ماي وطهي ملايين دكتور قاب كنا عسيو أدو مسه سيدا أيدو فكتا قاب هي كنا عسنا قو فجيه دكتور حدي عن أنت كوس تحط دكتور مفقة قبل كبنادر يكون طالع. هي لكن أول إرتاح. تفضل تفهم كلاس الصعود. كبنادر يكون متهاي. هي مفقة. هي. قبها جناح شغونا وايد كده حيا لاندك مدا. قب كستو بلش أي جوكتنا جناح شغدو ووفرين هاي وأنا فري ووفرين هاي وأنا جناح شكو فلان وأكويا له. قام عنك كحق هذا تان أذيع سكشن هذا كوجح جبا. أذيع كدومية يكو حجنا ذا. وحنا كحق هذا نا كدومية يكو حجنا ذا إذا حقتنا ذا إيش كحرنت هاي. قبل أن كحرنا لنا أنا أيوة كل ورقة ذا شرر بقى سوون معنا تلفونها سكوا عنا وحجرة حكت إني كسر قلت سان هرب كوكو شيء جاي ماش أوها سيسا دقمة ده إني كسر قلتو نصوص عطوا واحدة تمادو حقيقة تمادو حقيقة تمادو قدوميها دقمة تمادو كدي من وحي أنت سو سو حليا أنا سو حلي اسمه وحي سو حليا ويانا أنا وأنا كفل علينا كم ما ملاهان ما ملك سرعان دقمة وطهي وحشكتين أدودوين فريسان ودوين كاسي محس بدل السوق ودين كرا. ودوين كاسو حس السوق ودين كرا. إيش بدل بدل السوق ودين كرا؟ إن كو أمني جي بسوق ودين كرا. أو إنه وضع فرنتو أو بالشدة مرتو وأمني جي. إن لبا وحس السوق ودين كرا. إن بالشدة إنه أول نقطة هرمر أو ماشي وضع لجسمي أي جواب جناحسي أي كفرمان. إن ضد كيلها إن دول كان أما جريهان إلها أي كسر ديردان إن إنه دستان أو دول كي بنانا إن لهور مري الله دسو إن حبنا كعب قادنا كرا. إن ودوين كعب قادنا يعني. وهرمر كده. وطهي إن ولما كنت فكرتين إن هرمرة دقمين كذا كده جاقة متكج دي سن إن كحد لقى السماء مرق لقى صوت هذا الحيس هذا هذا إيه وما صنتها وكنت فكرني وأنا نودي أرسل إن شاء الله وتعال حلو أنا شابني قد والله وطهي محيطها مرق ما أنت وحيا بقى أقوم همسن كدق مقال أحيان أتقعد سنة سنة وآه دقمدو أي أوبا هنتها يا شعب كذا بالنقب وجود درا هذا ما صنتها دقمدو وحيرة بدنا أوبا هنتها سيد أنكوش شيء جاي ودقم عرضنا انتظبي يتمك الدقم يقوم الكبنادر دقم دي قدام بيسوي وحاء صلاحين وحيابه دنت وجودها انت هذا بدن وحاء مركا عن سقوق قدامي هقوم الكبنادر هادوق مقالة مقدشو لص على حالة ديدا هبين كستاء مالين كستاء هدي وصل مركا أسوق جوجنا وصل تجنا وصل إيمانين كور هيا دقيقة دقيقة نلص على حالة دنا دا أجنا وحن وشيء إن شاء الله تعالى أنا كأصلا إن سدى وددا وين أو إن هالبولها وهذا عن لا مدرنا ديارنا إنه أجيه إنه كجرا شق هذا إنه نوشد الدجيو وأنا أقول إنه كجرا شق هذا بقى وضع إنه نوشد الدجيو إن شاء الله تعالى يعني كأصلا إن إنه جيدنا جواب هكلا هذا عن شيءنا ونود ديارنا أيضنا أيضنا وأجيه إنه غلا شقينا يا إنه نوشد الدجيو أيضنا كأصلا إن سدى محكمة ضع وحها إن إيو صلي قلف تركيز أوبهن لسمك هذا وطهي صلي جو أمن بوك شقيه قابك قدومي كل شقيان صل تلياشة صلقة دقمة دقح ذاك هو القلة. سوى أحسن إلى شقيان تلياشة وتليال إن رنتي إن شقذا ذاك عذق إن هبين يمارن أتاعن إن تليها صلقة إن أنا أسوقها دقمة ده لحد أنكوه إن هبين كي إن إشكو إيريان الدقن هاي حكتنا إشكو سبعنو هلا وحان أوضح شقينا سي أذون أحسن إن حكت هذا أسوقه صهر مرتو دقيقة ضابو إلى سوى ذاك. وأنا كجوابنا هذا أنا وصار مرتنا دغدا ولا وذا وأنا كوذا جوابنا سوى ذجرة سوى نكسنا وأنا رشقة يان أت بعضهم هسنتا قيبي دحيح برامج كني ما دش الشباب لا ينكو قد يشرنا وحد كجي معنا ياتي فيك الشباب اللي حرنتو كل يهاي مقلة عاصمة ديا مقدشو وحمرتو وها قدومي هذا دغمة كحدا كنا مذا تدوبي تمان كدغمة قبل كني بنادر محمد يوسف محمد يري ونوح بدن كويدين إن حال ذا دغمة كحدا أمني كذا أي وحيابها إن إسكب بدلي إن أنا جي يقولي بالشعب كائن كذابنا يقدومي محافرين تينا. إن شعب كدق ماذا إن رنتي أدي هذا نقوم هذا علينا يا إن وحنو ما هذا علينا يا سيد وأنا أحسن إيه أنا غلا شقيان أمني قد دق ماذا هبيني مال إن وقت هاجيهين دق ماذا ذو إن النقطة طبيعة طبعا كدق ماذا دق ماذا أقول أمني أبدا وحكي لنا نقوم هذا علينا يا سيد وأنا أحسن إيه أنا غلا قب قاتن حرمر كدق ماذا أنا غلا شقيان. إن علماء أضياعش وقلاضة جنا عصتها هو يوين كذا لين يرضى لما تضمنوا ما هذا علينا وحالنا هاي إن هالكاس كسي ولا هواش على هيسين إن أنا قنوان هو جانكي بعدين هاي إذا كنا نقول للرجالية وحاكلون ربنا نوفى يستفرصدان وحارنا بالشدة كنا الدقمة كحدا
in ay bixiyaan anshuurta ay dawladdu ugu leedahay waajibka ee si ayagana loogu qabto waxyaabaha ay u baahan yihiin in anshuurta ay bixiyaan way bixiyaan waan ognahay laakiin waxaan rabnaa in anshuurta bixiyaan waxa kale oo raayna uga faa'iideysto fursadan cid kasta oo kula dhul bannaan degmada ka xada ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto qof kasta oo dhul bannaan kula dhulkiisa inuu dhisto mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku codsanaynaa qof kasta oo dhul bannaan kula degmadaas dhulkiisa inuu dhisto ma aqbali doono dhul iska oodan oo iska bannaanaada oo qofkii lahaa iska joogo u awoodo inuu dhisto inuu iska sii bannaanaado ma aqbali doono waxaan mar labaad mar saddexaad ka codsanaynaa bulshada degmada kula dhulka bannaan ee dhistaan dhulkooda bannaan si degmadu horumar ay u gaadho waa tahay dadka kale ee danta yar ku nool ayaguna baa qaada dadka danta yar ku nool degmada baa qaada ujeedada dadka danta yar degmada ku nool maadaama bil ramadaan la gelin rabo bil ramadaan la joogo dadka danta yar soo dhowdahay dadka danta yar ku nool degmada insha allah taala anaga ka maamulahaan waxyaala badan ma kula iska qaami doona oo samayn doona hadii ilaa raali ka noqdo dadka muxsiniinta ilaa wax siina waxaan rajeynaynaa dadkaas danta yar ramadaankii usoo galay wixi lagu saacidi karo lagu caawin karo in lagu soo caawiyo waa bil ramadaan waa bil barakeysan waa bishii khayrka lahayd qof kastana waxa uu la baxo meel wanaagsan bay u tegayaan annaga ka maamul ahaan waan is abaabuli doonaa shaqooyin baan qaban doonaa hadii ilahay raali ka noqdo annagoo kaashanayna maamulkana gobolka banaadir bulshada soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey iyo bulshada caalamka ee muxsiniintaaba waxaan leenahay dadka danta yar waa xilliga laga faa'iideysan lahaa ha laga faa'iideysto hana la caawiyo waa tahay weli ma jirta adigu shaqsi ahaan caqabado kusoo wajahay maya caqabad hadda isoo wajahay oo ka maamulahaana soo wajahay ama shaqsi ahaan isoo wajahay ma jiraan waa inta hadda aan joognay maamulka howlaha nadaafadeed ee degmada maxaa iska bedelay howlaha nadaafadeed ee degmada wax badan iska bedelay xilligii hore ma aysan lahayn kambaniyo ama shirkado ka shaqeeya nadaafada oo ka qaada kambani waxaa jiri jiray ka qaada gobolka banaadir 17 degmo laakiin aan marka anagana soo gaarsiin oo aan shaqo ka haynin ka qaban jirin degmada kaxda waxaan samaynay oo samaysmay kambaniyo yaryar oo ay dad bareefadihi leeyihiin kana qaada qashinka wadooyinka guryaha ka nadiifiya marka wax badan iska bedelay bilicdii iyo goobihii qashinka arrimihii bulshada oo hoyooyinka ay ugu horeeyaan iyo maamulka degmaduna habeen iyo maalin waa u taagan yihiin waxaa naga caawiyay oo si wanaagsan nooga caawiya howlahaas maamulka gobolka banaadir khaas ahaan agaasimaha howlaha guud agaasimaha nadaafada iyo bilic socelinta maamulka gobolka banaadir iyo gaadiidka gobolka banaadirba si wanaagsan bay nooga caawiyaan hoyooyinka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka isku duuban shaqo wanaagsan bay ka qabtaan kambaniyas yararka bareefadkana ayaguna kaalin weyn bay ka qaateen waa tahay gobolka banaadir isbuucii mar buu nadaafada sameeya kaxd ahaan ilaa inta imisa jeerad nadaafadu sameysaanmaya waan usameynaa isbuuciiba hal maalin anaga degmada kaxd aan leenahay oo aan samaynaa nadaafada hal maalin lay leedahay oo annaga iyo maamulka gobolka banaadir aan samaynaa nadaafadaas qashinka inta laga qaaday intee lageeya meeshii guddoomiyaha gobolka banaadir ahaana duqa magaalada muqdisho uu cayimay goobtii baa lageeya qashinka waa tahay dad waxaa jirta guryahooda hortiisa qashimada dhigaya miyaysan wax laga qaban kuwaas guryahooda horta dadka qashinka dhigaya waxaan ka qabanay ganaax baana kasoo saarnay mana ay jirto cid hadda guryahooda hortooda qashin dhigtahay ma ay jiraan xiliyaha annaga nadaafada aan samaynayno ama kormeerka laamaha iyo waaxaha iyo deriska ay samaynayaan qofkii lagu arko gurigiisa hortiisa qashin yaalla ganaaxu mutaystaa mana jirta hadda bulshada degmada kaxda qof gurigiisa hortiisa dhigtahay ma jira qashin sababtoo shirkadaha ka shaqeeya jira oo qashinka guryaha ugu tago ka qaada dadkaas annaga oo maamulkana gobolka banaadir kaashanayna waan ka qaadnaa waan u tagna waata degmadu waxaa dhici jirta mararka qaar ay shaqaaqooyin ka dhici jireen oo kale shaqaaqooyinkaasi muddooyinka ugu dambeeya adiga waxaa laga yaaba in hadda muddo kasoo wareegatay qaab cankee ku xaliseen maxayse ka bilaaban jireen shaqaaqooyinkaas waa xalin alxamdulilahi rabbilcaalamiin shaqaaqooyinkaas dhalinyar un isku dhacday oo dhulal iyo waxaasay ka bilaaban jireen laakiin shaqaaqooyinka waa ay dhammaadeen hadda waana xalinay annagoo kaashanayna odayaasha deegaanka maamulka gobolka banaadir laamaha amniga dhammaantan annagoo iskaashanayna shaqaaqooyinka hadda waa xalismeen si wanaagsan bayna ku dhammaadeen wax mushkiliya wax dhibaatayna kama jiraan adeer umahadsanta
قدان انت سيهن كوصف مرنا برامش كنا مدشة شبال تيفيق شبال ايات كداوني سين فاضم عبدو قادر حسن ايانا هاي ودين سوصاري هل كان اذي كلا سعوتين ايام ارتيد برامش كه ودوم يه دق مدى كحبا كان مدى تطبيتو من كدق مقابل كمرادر محمد يوسف محمد يرا ايوها وحنا بدا كوي دين ديني هولها شقي اي دق مدى عبد كرين عيسى عداوة ايان دو بيستا كامرا دك اقمهد علينا ايا فرس مدى عبد الرحمن برامش كلا بدا اعتدي بقو كل مدوانا لي قدوم يهي عبد كرين عبد الرحمن ودي الله سيدا سينا بدقلي قدوم يضمها سنتا دي قنا شكرا